Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii sheekadii kun habeen iyo haween qaybteedii labaad. Fadlan subscribe saar channelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada. Furo gambaleelka si aad ula socoto sheekada qeybaheeda xiga. Haween xalqadeedii labaad. Sheekadan waxaa inoo tabinaya ama inoo daabihinayaa anigoo ah Ayuub Yang. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Sheekada waxay inoo mareysay qaybtii koowaad markii labadii boqor ay arkeen waxa beerta qasriga ka dhacayo iyo habdhaqanka foosha xun ee ay ku kaceen naagihii qasriga oo ay ugu horeysay naagtii boqor Shahriyaar. Boqor Shahriyaar markuu arkay waxa naagtiisa sameynaysa ayuu caqligii ka zuulay, wuxuuna walaalkiisa ka yar ku yiri, nabad walaalo, aan meesha iskaga tagne, waxba uguma baahni boqortooyo ilaa aan kasoo aragno in adduunka ku nool yihiin dad anaga nala mid ah ama naga liitaan. Markaas ayuu ka ogolaaday, kadibna labadoodii si wadajir ayay u baxeen ayagoo qasriga qaab qarsoodi ah uga baxay. Waxay safar ku jiraanba maalintii dambe ayay geed hoos fariisteen iyagoo daalan. Geedku wuxuu u dhowaa bad yaroo meesha ku taalay. Iyagoo meeshii ku nasanaya ayay baddii hal mar kacday, waxaana kasoo baxay wax aad moodo tiir weyn kaasoo cirka isku shareeray. Markay arkeen waxaan ayay cabsi dareemeen, iyagoo geedka orod ku fuuleen, waxayna sii fiirinayeen waxaan badda kasoo baxayo wuxuu yahay. Mase waxaa badda kasoo baxay waa jini aad u weyn, aadna u dheer oo fiiro weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsanaa sanduuq weyn. Jinigii sidii uu usoo socday wuxuu imaaday geedkii ay labadii boqor saarnaayeen. Markaas ayuu geedkii hoos fariistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu kasoo bixiyey sanduuq kale, wuxuu sii furay, markaas ayuu wuxuu kasoo bixiyey gabar aad moodo xuural cayntii jannada, quruxdeeda aad yaabayso sidii dayaxana u ifayso. Markaas ayuu jinigii gabadha ku yiri, boqoradii xuurta ahayd, waataan kusoo afduubtay habeenkii aqalgalgaade, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yara seexdo. Markaas ayuu dhabteeda inta madaxa saartay ku seexday. Gabadhii iyadoo meelaha fiirinayso ayay waxay isheeda qabtay labadii boqor ee geedka saarnaa. Markaas ayay madaxii jiniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay, kadibna usoo jeesatay dhanka labadii boqor ayay u ishaartay inay soo degtaan. Markaas ayay dhaheen, jinigan cifriidka ah ayaan ka baqaynaa. Markaas ayay ku tiri, soo degta, haddaydan soo deganin cifriidka ayaan soo kicinaa. Markaas ayay cabsadeen, wayna soo degteen. Markay soo degteen ayay ku tiri, labadiina waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo ila raaxaysataan. Balse way ka diideen, hase yeeshee waxay ku hanjabtay in jiniga soo kicin doonto uu si xun u dili doono. Markaas ayay waxay rabtay u sameeyeen. Markay hooshii dhammeeyeen ayay waxay jeebkeeda kasoo bixisay kolay yar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti. Markaas ayay ku tiri, ma garanaysaan waxay yihiin faraantiyaashan? Waxay dhaheen, maya, ma garanayno. Markaas ayay ku tiri, jinigan aad u jeedaan wuxuu isoo afduubtay habeenkii aqalgalgayga, wuxuu iga xiray sanduuqan asigoo kusii xiray 7 quful, wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas oo ay tahayna waxaan la tuntay dhammaan nimankii faraantiyaashan leh ee idinkana i siiya faraantiyadiina. Labadii boqor markay hadalkaas maqleen aad ayay u yaabeen, waxayna isku dhaheen, haddiiba cifriidkan saan u weyn oo gabadhan saan u ilaalinayo ku dhaceen wixii anagu nagu dhacay wax ka daran, waa arrin cajiib ah. Markaas ayay labadoodii oo yaaban degdeg meeshii ugu soo tageen, waxayna kusoo laabteen boqortooyadii. Boqor Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in la soo qabto naagtiisa, jaariyadihii iyo addoomadii la tuntayba. Waana la soo qabtay iyadoo dhammaantooda kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekeenine, boqor Shahriyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wixii sidaas xaalku ahaadaba, muddo 3 sano kadib waxaa la waayay wax gabar ah, oo gabdhihii waxay isku bedeleen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka
Maalintaas markuu soo waayay wax gabar ah oo uu u guuriyo ayuu gurigiisa yimaaday asigoo aad u murugaysan. Wasiirkaas wuxuu dhalay 2 gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la dhihi jiray Shahrazad, midda yarna Dunyazad. Midda weyn ee Shahrazad waxay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaano kutubta taariikhda iyo sheekooyinka boqoradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadha Shahrazad ah ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhdii iyo sheekooyinkii hore. Shahrazad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxayna aragtay aabaheed oo wejigiisa murug ka muuqato. Waxayna ku dhahday, "Aabow, maxaa kugu dhacay oo aad sidaan dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhii ugu sheekeeyay siday wax u jiraan. Wuxuuna yidhi, "Waxaa la iga rabaa inaan caawa boqorka gabar u guuriyo. Haddaan u soo guuri waayana kurka ayaa la iga goynayaa." Markaas ayay Shahrazad aabaheed ku dhahday, "Aabow, aniga ii guuri. 2 mid ayay noqonaysaa, in la ii dilo ama inaan madax furasho u noqdo." Gabdho badan oo Muslimiin ah oo halaagsami lahaayeen darteed. Markaas ayuu wasiirkii yidhi, "Waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelinin." Markaas ayay tiri, "Waan ku qasbanahay midaas oo waa laga maarmaan ee ii guuri." Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeralayda lahaa." Markaas ayay tiri, "Oo maxaa ku dhacay aabow?" Fadlan la soco qaybta 3. Fikirkaagu waa inoo muhiim. Waxaa sheekadan inoo tabinayay anigoo ah Ayub Yangi. Fadlan la wadaag asxaabtaada, share kadibna subscribe saar channelka. Like-tan ha ka iloobin daawade. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Yaysan ku dhaafin qaybta 3. Subscribe saar si aad u daawato ama aad u dhammaystirato sheekooyinkan. It's caught in the crossfire.